محمد داوود نور هو هذا التلفزيون كعالمي جاه سومالي لاند سبيس تشانل وقلت كسونا أي واحد هو هذا أي حركة ألي وصاحبي وسلم تسليمة كثيرة كبيرة تدويلة دمان صحافة جعالية ضدك مارك توررك هذه الجر توربا واحد هالك نبصر بدينا يا مارك ورا سلام سلام كبعدي waxaan shinni badgelay oo ugu suganahay baraha deegaanka ee degmada ee tuulada maartay ee laasqoray ee shinni badgelay ayaan u joognay wax dagaal oo maartay ka dhacay ma jiraan jornaalada sida aad maqashay waxa lagu qoray maartay nin baan ka dilay ciidanka qaranka waxa ay kaasha waxba kama jirin taas waa been weyn shinni badgelay oo ugu suganahay ee wax dhibaato iminka xilligan ka jiraana ma jiraan dadweynaha shacbiga ee degan wax dhibaata iyagana kalamaanaan kulmin si wanaagsan bay ayay maaragtay noola ayay maaragtay ayay wax noola qabteen noola soo dhaweeyeen waanan ku hambalyeenana waxaan uga gudbayaa dad ma garanaysaa ajnabiya oo lagu haysto buurleyda dhexe kuwa waxaanu leenahay si deg dega faraha ugala baxa arrinkaa ku jirtaan dalku noqon maayo mid lagula soo ambado dad ajnabi oo lagu toojinkareeyo oo lagu jirdilo meelle meesha joogaana waa nu geli doonaa ogale haddaan idii sheego ciidamada qaranku way u dhan yihin aw kala maaragtay awood badnaadaan haq macnaha tira ahaan iyo dadkay ahaanba ha kala badnaadaan way dhammaystiran yihiin ciidanka maaragtay qaranka ciidanka badda ciidankii booliska intuwa way ku dhanyihin halka waanay ka hawlgalaan badda iyo berigaba iyo buurahaba idin muuqda ay tahay warshadda kalluunka oo iyada iminka uu ka socdo dowladis ballaaran oo iminka aan soo booqanay waxaa sidoo kale iyadana ka socotaa dekadda oo iyadana dub loo samaynayo taasoo